laga hadlayay sidii Soomaalida ku dhaqan dalkan Sweden ay kaga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka Soomaaliya oo imika ka soo kabanay dagaalada sokeeyo dalkaasi ragadeeyay ayaa ka dhacay magaalada Gothenburg waxana warkaasi soo koobi doona Ibrahim Maxamed Jamaa barnaamijkan todobaadkan lagu qabtay magaalada Gothenburg waxa maal galisay hay'adda sida isla markaasina waxa soo qaban qaabisay xarunta waxbarashada iyo isdhexgalka isla markaasii hoos tagta ururka indheer garatada gobolka Banaadir ee magaalada Gothenburg kulanka waxa ka soo qayb galay aqoonyahanada iyo wax garadka Soomaaliyeed ku nool gud ahaan waddanka Sweden gaar ahaan magaalada Gothenburg barnaamijkan oo loogu talagalay sidii ay Soomaalida Sweden uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo sidii ay ugu qayb gal lahaayeen shaqada hay'adaha dawladda Soomaaliya fursadana oo ah mid aysan dad badan ku baraarugsaneyn ayaa hadaba waxa warbaahinta Midnimo TV warbixin kooban ka siiyay kulankan iyo waxa uu ku saabsanaa gudoomiyihii qabanqaabada shirka isla markaasina ahaa gudoomiyaha xarunta ururka waxbarashada isdhexgalka iyo shaqada Dr. Axmed Maxamed waa mahadsan tahay marka koowaad programka maanta wuxuu ku saabsanahay horta diasporaha gaar ahaan dadka aqoonta leh ee waddanka muddo ka maqnaay sida ugu laaban lahaayeen ee waddanka macnaha u caawin lahaa institutionada waddanka programkan waxaa maal gelisay hay'adda sida ee dalka Sweden qorsheyn wuxuu ahaa dadka aqoonta leh inay waddanka ku laabtaan si ay institutionada u caawinaan biri waddanka uu dib ugu soo laabto siduu shalay ahaay waxaa soo qaban qaabiyay xarunta waxbarashada isdhexgalka iyo shaqaalaynta Soomaaliyeed ee magaalada Gothenburg oo hoos tagta ururka indheer garatada Banaadir ee Somali Intellectual Banaadir Organization program manager kan anaka bahalka ama ururkaasi marka waxaan fikradaan ku timiday hadda ka hor waxaan tagnay Stockholm saddex bilood ka hor kulankaas waxaan kula kulnay safiirka safaaradda Sweden ee magaalada Nairobi ninka shaqeeyay Urban urbana marka waxaan ku soo qaadnay waxaan dhahay wuxuu yiri sanad ee kasoo wareegay programkan waa ay dadka Soomaalida diaspora aqoonta leh idinkoo kale maxaad u soo dalbawaysaa waxaan dhahay maybe waxaa jiro isfahamo maybe waxaa dhici karto in information si fiican loo soo gaarin anaga magaalada Gothenburg ay kuma aragaan marka wuxuu ila xiriiray Nairobi markuu tagay waxay la soo xiriiray Mustafa Qansa ninkaana maanta halkan ku cusun Mustafa Qansa markuu la soo xiriiray wuxuu uga codsaday inuu diaspora magaalada Gothenburg la kulmo bisha October marka bisha October waxaan dhahay anaa safar u socdo magaalada Muqdisho intaga kadibna waxaan dhahay Nairobi ama marka wuxuu Nairobi aan kulmaynaa kadib aan qorsheynaynaa marka xagga imaanay Nairobi aan safar ku tagnay meeshaan kulanay kadibna waxaan qorsheynaynaa in bisha November halkan maalinta 12-ka qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu shirka New Deal-ka Veskii labaad ee lagu qabahay Copenhagen yimaado maalinta ugu dambeysa shirka dhamaada halkan uu yimaado waana noo yimiday marka wuxuu ahaay programka sidaas oo ah isna waxa Midnimo TV dhankiisa warbixintan kooban siiyay sida ay muhiim ugu tahay barnaamijkan inay ka faa'iideystaan aqoonyahaninta iyo waliba xirfadleyda ku nool waddanka Sweden madaxa barnaamijka hay'adda IOM Francis Celestine. I think the Swedish Somalis can play a very important role in the development of Somalia. They can provide the technical expertise that they've acquired in Sweden and try to transfer those skills back to their colleagues in Somalia. So they can be part of the developing a proper and effective tax system, developing the public finance management system, providing expertise in the healthcare system and doing service delivery in that same sector, assisting the government to develop curricula that will create a better structure for the education system. And if you look at it from a holistic approach, there's a lot that the Somali-Swedish can do. That Somalis that are based in Sweden can do to actually assist in the development of the country because Ibrahim Mahmoud Chama Midnimo TV Gothenburg.